هيئة هرمود سلام فونديشن أيام مانتا سفر عافيماد أو دلك تليانيغا وديرتا يافر عرورا وقوا حنونادا ودنها كواسي أو دلك صوماليا وحلوو قبان واي إيادو قليني داوين لوو سمين دونو إسبيتال كويالا مغالدا ميلانو إيا دلك تليانيغا دقاتيركا سعودية دلك تليانيغا أيا دوان باريتان عافيمادو حيوو سميين مقدشو عرور بادن أو دنع ودنها كحنونسن إيادو أفرتان عرور أي مانتا لوو قادي تليانيغا أي قيبكا هايين شان اي تبان عرورة او لو قرشي ان لو قادو دالك تليانيغا بيل قدهيد يودو قرشوه يهي ان إلا اي بقل سغال اي تبان عرورة لو قادو دالك تليانيغا سي لوو داويو هالكاس كواسي او هري لوو سميي باريس عافيماد بلوغا برامش كان وحا كشاقيي مروى ادنا معلن عبد الرحمن او دقن مغالدة ميلانو غوال كلمبار ديا اي ودن كتليانيغا يودو هري اسوري قليسي ان عرور صوماليا دالكاسي لوو سو داويو عرورتان oo ila socdeen waalidiintooda ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa ka soo gootiyay gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Abdullahi Nuur Usmaan agasmaha isbitaalka Welkar Dr. Abdullahi Farax Aseer safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Ambassador Doko ugu horeen gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Abdullahi Nuur Usmaan oo faahfaahin ka bixiyay caruurta dibadda loo qaaday ayaa sheegay in hawshani ay tahay mid xiriir ah iyada oo maalmaha soo aadan ay caruur kale oo ka xanuunsanaya wadnaha loo qaadi doono dalka Talyaaniga waxaana uu mahadceliyay dawladda hoose ee gobolka Lombardi ee dalka Talyaaniga oo ogolaaday inay bixiso qarashka qaliinka ee caruurtan iyo Marwa Adna Macallin Cabdiraxmaan oo ah qofkii lahayd fikirka iyo shaqada aasaaskeeda ee dhaqtarka qali doono caruurta Dr. Stefano oo horey u yimid Muqdisho baaris caafimaadna u sameeyay caruurtan waxaan joognaa garoonka Aden Abdulla International goobka caalamiga ee Aden Abdulla anaga oo soo tirayna waddii ugu horeysay ee caruurta ka xanuunsan wadnaha ee aan u direynay dalka Talyaaniga si loogu soo sameeyo qaliin iyo daaweyn intaba sida aad la socoteen barnaamijyadii hore aan u sii daynay waxaa jiray dhakhaatiirkii dalka Talyaaniga oo u sameeyay caruurtan baarid caafimaad dhamaadkii bishii November ee sanadkii dhamaaday caruurtaas oo ahayd ilaa 122 cunug waxaa bixi doona dufcadii ugu horeysay oo ka kooban 15 qof ayagoo bixi doona si koox koox ah maantana waxaan direynaa 4 cunug iyo waalidkood waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo arintan gacan ka geysatay oo igu horeyso walaasheen Adna Macallin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga oo qofkii hawshan soo bilaabay sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa dowladda Talyaaniga gaar ahaan gobolka Lombardia ay ka tirsan tahay ama caasimad u tahay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga oo ayagana runtii arrintan u ah mataqaanaa lafdhabar caruurtan ku qaali doono kuna daaweyn doono si oo laaglaan ah ayadoo qarash ay bixin doonto dowladda hoose ee gobolkaas waxaan rabaa inaan mahadceliyo dhakhtarka caruurtan qaali doono waa Dr. Marianeski oo halkan yimid Soomaaliya haatana arrin caruurta qaali doona oo daweyn doona sidoo kale waxaan mahadcelinayaa safaaradda Talyaaniga oo ku leeyahay dalka Soomaaliya fiisada iyo arrintan ninkaan sameynaynay gacanta xoogan ka geysatay fududaysay sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo isbitaalka Welcare oo asigana u ahay gudhig iyo mataqaanaa gogol barnaamijkan maalinkuu bilowday ilaa iyo maanta tan aan taagannahay qaar ka mid ah waalidiinta caruurtii xaaladda caafimaad loo qaadayay ayaa warbaahinta la hadlay waxaa u mahadcelinayaa isbitaalka Welcare kadibna waxaan u mahadcelinayaa Hormuud Foundation oo intaa dhan soo garab taagnay kadibna waxaa weydiin macallin ah walaa warartan Adno oo garab weyn naga siisay oo intaan caafimaad cunugaala soo tacaalay waxaa la tacaalay 9 bilood aa ku rafaadsanaa haddana gabagabadii taagan tahay alxamdulillaah maantana safar aan nahay Hormuud Salaam Foundation aan nagala qayb gasho masaaciday oo hawshaan noo fulisay isbitaalka Welcare aa la kaashaday annakana waa u mahadcelinaynaa haddana waxaan u soconaa walaasheen Adno waxaan rajaynaa inaan soo caafimaadno walaalaheena aan u mahadcelinno anoo qof faraxsan aan Soomaali u soo noqono gabadhaa iga xanuunsan agoon waaye aabaheed waa dhintay intaan ilaahna soo garsay ayagaana soo garsiyeen wax daawo oo uga tataa ma haysanin maasha allah hadda inayna qaadaan maanta oo aan joogno laboorka haddana oo wax yar noo dhiman qaaditaan kaayn oo Talyaan loo wado oo caafimaad aan u raadinayn oo ay ka noola garab galeen maasha allah isbitaalka Welcare أبشر عبد الله أمين يونيفرسال تي في مقدشو